dalada ganacsada Somaliland ee sofa ayaa doortay hoggaan cusub iyadoo shirkani noqonayo kii saddexaad ee ay ku doortaan muddadii la aasaasay oo ka soo wareegtay ilaa sanadkii 2016-kii. Shirkan maanta ayaana ka qabsoomay hotel Masuur ee magaalada Habirbira, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha xarunta ganacsiga Somaliland Jamaal Aydid, madaxda gobolka saaxil iyo degmada ururkaasi sofa ee ganacsatada Somaliland. Doorashadan xubnahan ugu sarreeya ururka ayaana ku dhacday hab gacantaag ah, iyadoo 9 xubnood ee ururkaasi laga dhex doortay 13 xubnood oo noqonaya boorka ururkaasi yeelan doono, iyadoo oo 13-kaasi xubnoodna laga dhex doortay 3 xubnood ee ugu sarreeya ee hogaamin doona 2 ee soo socda ururka sofa. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Axmed Ciise oo loo yaqaano Shiine Buux Cabdiraxmaan, halka xogayaha cusubna loo doortay Maxamed Ibraahin. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulkii hore ee ururka ganacsada sofa iyagoo halkaasi sharaxay waxyaabihii u qabsoomay. Dalada lama soo wax lagu soo koobi karo qalin iyo buug maaha waxay qabatay. Daladu wax badan bay qabatay, ganacsadadii way midaysay, sharci bay u samaysay oo daladu waxay leedahay sharci. Dalada sofa sidii la sheegay waxaa la aasaasay 2016-kii. Daladan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Daladu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo maxaan ku leedahay challenges badan oo jiray xilliga daladu way la soo kifaaxday gobolka iyo degmada, iyo maxaan ku leedahay ganacsataduba waxay isugu tageen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo marti qaadaan kulankan qiimaha leh ee qoraysku dhiibka ah ee maanta Yuusuf Cali Nuur iyo tiimkiisi ay ku wareejinayaan tiim kale badan ayay noola shaqeeyaan. Haddii aanay iyagu jirinna wax badan nooma qabsoomeen. Tii bogaadinayaa dalladda ganacsatadu ay ku midoobeen ee sofa oo shirweynahoodii saddexaad halkan aynu maanta goobjoog wada nahay, iyagoo muujiyey in hoggaankii hore ee xilka soo hayay muddada 4 ah ay maanta ku soo celiyaan madashii lagu doortay iyaga oo ciddii dooratay gacanta ka soo saaray si ay u doortaan ciddii beddeli lahayd. Guddida sofa dhammaanteedba oo nuga mahadnaqayo sida fiican ee xilkasnimada leh ee wadaniyadda leh ee sharafta iyo karaamadii cisigu ku jira ay noola shaqaynayeen la dooranayo, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada waxaanan leeyahay wax badan bay qabatay, waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa ta cusubee soo socotana waanan soo dhawaynaynaa. Waxaa laga yaabaa dad badan baa waxa igu tilmaamaan no arrinta tan waa yes, waa yes, waa ha, waa ha. Maryaha dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi iyo barasabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay doorashadan. Ganacsigeeni iyo mankaaniyaadkii aynu ku shaqeynay dekedu ka mid tahay ay casriyoobayso, jecelna in aynu la jaanqaadno sidii horeba loo sheegay inaynu wax ka yibino Ethiopia. Waa inaynu dhisnaa human resourceka iyo shirkadaha clearanceka iyo ganacsatadaba. Dekedoo kaliya maaha, koridoorka aynu ka shaqeynayna aad bay isugu xidhay. Asanahay in si nabadgelyo leh oo wanaagsan aa u doorataan oo shirweynihiina saddexaad aad u qabsataan, taas ayaa marka koowaad farxad weyn noo ah. Waxaynu maraynaa runtii xilli horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibino wadannada jaarka ah. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha xarunta ganacsiga Somaliland Jamaal Aydid ayaa sharaxay tadawarka ganacsiga Somaliland ee ay ka shaqeeyeen iyo weliba sida ay uga shaqeeyeen horumarintooda. Waa shir aad iyo aad muhiim ah, ka baaxad weyn runtii da'diisa iyo intii uu soo shaqeeyeyba
ururka soofa wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay rugta ganacsiga Somaliland. Haddaan iyada idinka taabto, jambarku wuxuu ka kooban yahay shan waaxoodo waaweyn: ururo iyo muxuu ahaa ururada haweenka oo ay u badan yihiin SMEska, waxaa loo yaqaano small and medium enterprises. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.